ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد مرت وراء قتاتي سبت السمال نتي نهاية جبت وسلام نتي ونكون سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في لو كلاو عن هذا السلام بدوينا مشاعرنا رئيس سمال لأن ملك استوى على جوعه دارهان كنست مسجي عن كسر كذا قبل كسر ما لعينا مو أما سلام أنت أو حير رعبا أنا قايدين يري أو حوي عن جعلهم سيد الله سقطان شريطه ولا شعر كسمال الآن وحاوا سحيي أما وقديي موشين وصاب سنة دقمونك تلاح عينبو يو كالقبلي موشي كاسو وحاوها إن جريتشوين كما قالين فاستغيه إن لقد بدلو أو لوطا لاسيو بي سيدو كلاس نوح تري موشي كالو أو كابر برسولي أو حلي بانا كم يدا كلا وكيلا دا هما شعب كسوماري كان أي يكونا كينيرو عينا بدن لفت غير إيه بلدويل إيو تلاح انتو باي كتري أو بركود أيوه كي انتي رضا هل كصدح أي حلي بانا دا فاركود صوبا لغين إن لقا بضيو دقموين كلا أقلما دروجوين كالا دوني إن لقا بضيو انتا labada fikr ee golaha la keenay ee golaha uu badnaa sii badnaa ka tagay horta arintu taasay daareed anigu markaa waxa iga xusay waxa weeye waxaan jecelahay horta waxaan ahay xildhibaanka soo jeeday degmada Caynabo laga soo doortay waxaan kala ahay xildhibaan ku dhashay magaalada meeshan ku soo barbaaray ku soo cabbay dhurtaydu taalo sidoo kale waa meeshii laga soo doortay oo waliba aan ahaa xildhibaanid ugu codka badnaa shacabweynaha gobolka Sool gaar ahaan Saraar iyo waliba Caynabo oo degmadii ah ay si wanaagsan oo milgale oo waafi ah ay ugu hagar baxeen codkoodii ay siiyeen waajibkaygu xiyee waxa weeye wax kastoo dan u ah ee noqoto xagga horumarinta iyo dhinacii la eegaba oo horumarka taabanaya deegaankan ka soo jeedo ama layga soo doortay inaan ka shaqeeyo ayaa igu waajib. Waxaa kale oo igu jawaan u dhaartay shacabweynaha reer Soomaaliland degmooyinkiisa iyo goboladiisa meel kasta iyadana wixii doorkayga markaa waajibkayga inaan ka guto dhaartaan u dhaarta waxa weeye inaan dalkayga diinteyda iyo goboladayda iyo Soomaaliland oo dhan sida ugu habboon oo caynabana ka mid tahay inaan ugu shaqeeyo. Waajibaadka ay xambaarsan caynabana baarti bay ka tahay qayb bay ka tahay waajibaad gudaha dalka oo dhacamimayana uu yahay. Shaqsiyan markaan iyad anigu aan descriptions ku sameeyo waxaan ku soo barbaaray oo anigoo dhowr iyo toban jir oo labaatan gaarin waxaan tagay wadamada qurbaha aqoon fara badan iyo digriyo fara badan oo maamulka iyo maaraynta ah oo dhinaca arrimaha ijtimaaciga ah oo fara badan baan runtii ka soo bartay wadamada. Waxaan ogsanahay wadamadaas inay wadamo fara badan in wadamo xadaarad iyo aqoon durugsan ay ku duugan tahay. Sheyga marka la soo bandhigayo ama mooshinkan oo kale ahna wuxuu baahanyahay marka khubaraha loo saaro way ka soo tala bixiyaan siday ula muuqato waxaanu sharciga muwaafaqsan yahay saaxma yahay baarlamaanka hore muxuu ku diiday maxaa weynisa soo jira maxaa lagu taageeri karaa maxaynu ummadda ka gali karaa waxyaalahaasoo dhan baa runtii la soo eegaa intaasoo dhan shalayto ma haysan. Anigu si gaar ah anigoo u arkayay nin oday oo xildhibaan oo runtii ilaa dhowr iyo soddon meel fara wadamo aqoontu iyo howlahana kale markay yimaadaan iyo maamulka maaraynta ay runtii aad iyo aada looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo iyadoo shacabka dantiisa laga eegayay mar walba haddana mooshinkii layma keenin mana saxeexin lamana oran saxeex haba jooga lama oran war mooshinkan degmadu caynabo ku saabsan yahay ka qayb qaado saxeex taa waa weeye shacabka inaan usoo bandhiga weeye. Waxaa kaloo jira saan maqlay in shirar arrintan ku saabsan runbaa ma beenbaa kolleqiila waqadaas inay shirar dhaceen oo weliba anugu barkoodaan saxaafadda ka arkay oo lagaga soo hadlay mawduucuna mar hadduu uu taabanayo constituency-ga siyaasaddaydu meeshay doonto ha fadhido ama dhabarka ku hayso
حق وحنو الله إلا قلت شيء تحسنا ما يسمى سادرتي وحنو أركي فضيت يو نوع ما وحنو نكره سياسة أي نوع ما أريد أي يقول لك هاي أريمه هنو كلام ما بعنى للسياسة وأريمه معارض المحافظ عدي كواب ترسنة أي سيدكين مرة دي دقمويني ديقانو أي تابان أي صور warshuriid looga baanaa masuub waxa mise masuub in iyo waxa ku haboon in waxa hore loogu diiday wax ila soo dhig in iska waydiyo qodobada aan anigu rabeey in aan sida xogta loo xog loo saaro oo lagaga hadlo taas weeyahay ee mowduuc inta la ka baastigi soo rabay Soomaaliland in loo soo badi warcayno maxaa biil lagu siinaya ama salaaxna maxaa biil lagu siinaya oo koo kale maxay ka duwanaanaysa oo rabeey dadka in loo soo bandhigo oo rabeey dadka in la qanciyo in خلال خمس دقائق لصور دي وهذانا within 10 minutes بدهود هذانا قاعد تلو تعبوا عرقت إذا عرقت كدوا مرة نبغى قبي عنونا ما هنا نعينا بدينا أنا ما أنا واحد نقول نمشي يمكن كم كوي وإن إن أقل أنت إيه إن أقل أنت إيه ده دقيقة يمكن ودرت سمع لنا كبيرة وأجبات كنا سارم حوي هنا صوبان دي كنو إمكا قبيلة يأكل سارم إيه بالو أنسان لكن قبلهان قلوه وما أنسي بحاول دي دينا نصور دي نوني دانو قبيلة هلا قد يقول قبل قبل ما دي دانو أنسي بحاول الله تعالى ما أجبات بايقا سارين قبيلة يعين ويسكو كاميد قران كانوا دارتين انت هاسو سنعي ايه كوشا قيسا والله قمك عابي إلا حدنا قلها شرع دي جيتو إن شرع قلها شعب كسومالي لان دي ما أنسي إلا صور دي قوي يدي كوك العيادة وقلها عينة بها دايتاين بكي هدايتاين قبيلة هدايتاين damaan tood ee bay u qalbaan waxana shuruudaan adeeg gobolada ayda looga dhigay wax weyn sources inay leeyihiin dalka maxay ku soo kordhin karaan ma isbixin karaan deegaankooda baaxadooda geographical waante population ku nool waante shuruudaha soo dhama marka leego waxaan u arkay in diraasad fiican inta lagu sameeyo aanu dadka ka gali karo arinta ugu muhiimsan taas bay ahayd media marka hadalka waxaan magacdi soo soo noqday media waxaan ka arkay ama social media ama warbaahinta qaarkood in la leeyahay xildhibaan go' waxa uu ku codeeyay deegaankiisa Soomaalidu waxay tiraahdaa ilaa niman xajoogay maxay xaalad ama waxaan si wax u sheeg sixir ka daran waxa weeye anigu degmadeedii iyadaan u kaanbay garanayay iyadaan u wareeranayay waajibkayga weeye waxaan ku ololeynay maanta waxa la ansiyay biibahay ee baan u wadaa waliba si loo jigo oo macquul ah inaan u soo bandhigno aanu dadka reer Soomaaliland ee caynaba maxay ugu qaldan kara dhicna laakiin la islaamay suugina ee sidan ay biida ay u dhacday shalaytana waan sheegay ayaan ku barakeynayaa oo mar hadii goluhu wax kasto aan ka qabo golo qodob la keeno oo xildhibaanadu ka doodaan xildhibaankuna xaq u leeyahay inuu ama gacantana u taago ama uu ka doodo goluhuna waan sixiyay sidaas baan shalaytana ku sheegay maantana ku barakeynayaa لكن مهمة ما هي أنا معينا بقى هذا هي واحد هنا هل كي هذا تاجن تي بي ولا بلا ناس هي واحد كسر رأيي لو رأيي حرمركم ما هاي معينا بي لا صعب كليا حرمركم بدي بورد سكولس بيو باهين حنانة مقالة دو باهن تاي إم سي إتش أو باهن تاي بورد سكولس بيو باهن تاي هيك معاه بيو باهن تاي هي معاه بيو باهن تاي وحيو باهن تاي وحيا رف رب بدن تقدرت الوحوي يعني هو مقالة دي ko xuduud tayda taa buriyaan kula yahay hantiban kula yahay odin cirka ka soo dhacay inta qadifada habeenkii la tago meesha banaanka la seexdamay buriyahay gaan kala buriyahay ayaan kala daftaftuna ma fiina meeshuna ma aha sidii habeelkii zuluuga inta qoryaha la qaatay marba la jecleynayo waxa weeye wax la soo bandhigaya inay noqdaan wax miyirka iyo maanka iyo aqoon iyo aqli iyo hufnaan iyo qancin wanaagsan wax ku dhisaweyna noqdaan arrintu intaas bay ahayd waxaan idiin sheegayaa in idinku rabeen inaad gudbisaan ma ahayn caynaba lagooda caynaba wax ka weyn ayaa loo raadinayay inaan hasan kaga baxaya haddii 2-3 su'aalaad haysaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin.